ilaaha mahad leh oo maanta halkan isugu keenkeenay kulligeen. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaraddeenna arrimaha gudaha oo howl badan ka qabatay hawshan dib u heshiisiinta. Maantana munaasabaddan qurxoon isugu kaa yeertay si aan kulligeen markhaat uga ahanno dib u heshiisiintan taariikhiga ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u heshiisiintan. Dib u heshiisiintan runtii waxay soo socotay muddo laga soo bilaabo calam saarkii oo aan casumay sheekh Shaakir iyo nidaamkiisii iyo xukunkiisii aan casumay oo aan ka bilownay halkaas dib u heshiisiinta ilaa maalintaas ilaa hadda waxay ahayd wax socday ahayd. waxaan rabaa inaan halkan aan ka markhaati furo ahlu sunna waljamiica runtii waxay ahayd mar walba in loo mahadceliyo. Not keliya ma aha dib heshiiskaanay qaateen keliya ma aha, runtii waxay gaarsiiyeen qolooyinkan nabadiidka oo nala dagaalaya inay dareemaan inay dhiman karaan, inay dhaawacmi karaan. Ka hor maysan ogeyn maalintaas baqdintu ku bilaabatay ilaa hadda waa socotaa, maxaa yeelay waxay kula dagaalayeen caqiil iyo kula dagaalayeen ilaa haddana gobolada dhexe u dhawaan la'yihiin, ilaa hadda u dhawaan la'yihiin. Marka waxay tahay mar walbaba inaan xusunaano dadaalkii iyo dagaalkii ay la galeen qolooyinkaas nabadiidka ah ayna uga adkaadeen. Waa ku mahadsan tihiin, haddana waa ku mahadsan tihiin inaad qaateen heshiis oo aad taraasusheen. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan qabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne Xaaf oo suu sheegay isaga kali wey ninka wax bixiyey, inkastoo iyagu naftigooda ahlu sunna ay nidaam wanaagsan ay haysteen oo u shaqaynayay, laakiin ninka awooddiisii qeybiya waa isaga, ee ma aha madaxweyne ku-xigeenka, ma aha guddoomiyaha baarlamaanka, ma aha. Marka saas in la ogaadaa loo baahan yahay, waana qayb ka mid a tanaasulka, iyadoo la rabo inay gaarto meel ka sii wanaagsan muddo yar ka bacdi ama laba sano ka bacdi ama afar sano ka bacdi inay tagto meel ka wanaagsan. Waad ogtihiin dib u heshiisiintii laisugu tegay 2009kii Jabuuti ee labada baarlamaan laisugu daray waxay keentay had inay keento dowlad aan ku meel gaar ahayn oo dowlad barmaranti ah oo ay dadka shacabka ay doortaan, taasna haddaysan halkaas ka bilaaban lahayn meesha aan hadda joogno maynan gaarnayn. Marka insha allah waxaan rajaynayaa 3-4 sano ka bacdi inay runtii dadka reer galmudug ay ka helaan waxay u aayaan oo runtii mustaqbal wanaagsana. Laakiin su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh hirgelinteeda, annagu hadda meeshaan markhaati yaan ka dhanahay kulligeen, waana la saxiixnay inay dhaqan gasho, laakiin iyagaa laga rabaa iyo shacabka reer galmudug inay hirgeliyaan dib u heshiisiinta oo ay ka hormariyaan danta guud, ay ka hormariyaan wax walba, ay ka hormariyaan bacdamaa madaxdoodii ay diyaar u ahaa, ay diyaar u yihiin, ayna muujiyeen xilkasnimo iyo tanaasul. Waxaan rabaa xildhibaanada naftigooda inay muujiyaan tanaasul iyo xilkasnimo, golaha wasiirada hadda joogana waxaa la rabaa saas oo kale inay muujiyaan, shacabkana waxaa laga rabaa inay iyaga naftigooda tanaasul ay muujiyaan. Taas waxay keenaysaa marka in uu dhaqan galo hirgelinta dib u heshiisiinta. Gobolkan waa gobollada ugu dambeeya oo runtii dhibaataysan, oo abaaruhu ay haligaan, oo wax soo saar badan aan lahayn weeye. Marka si wax soo saar iyo nolol loo gaarsiiyo waa in nabad la helo. Nabaduna maanta meeshaasay ka bilaabatay, aad arkaysaan. Waxaan ilaahay uga baryaynaa in dib u heshiisiintan ama heshiiskan uu dhaqan galo oo qof walba uu u qaato wax wanaagsan oo mustaqbal fiican leh, oo aanan cid gaar aysan wax ku waayeen, oo dadka reer galmudug kulligood ay ka faa'iidayaan insha allah haduu ilaah yidhaahdo. Annaga qaybteenna dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan xoojinno oo aan adkeenno oo aan hirgelinno, oo qof alla qofkii carqaladeenaya dib u heshiisiintan aan idhaahno walaalayaalow suga, dadkaan muddo dheer iyo dagaalayeen
خلاف مبلغ يجري على وين يا مهيسا وحلو بقى يدخل إلى أمي دوبان حلو الشباب إلى أمي دوبان ووح الله بح وح الله وح الله وح بحذي ماء عن حال النوح ويوه الرئيسو إنا عن سمي صنوه دولم أسكر أحسن نحي وكل جين عن قيب كوضا نحي إن شاء الله أنا تن وهي الجريسة أنا جانا وحيو دين مهدو الله إلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.